haddana waxaan u dhaweynayaa oo aan u yeerayaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaan halkan uga yeerayaa His Excellency Xasan Xuseen. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanka, odayaasha guurtada, fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan wanaagsan si fiican loo ogaasimiyey Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markuu horeysa anoo magaciina ku hadlayo oo reer London ahaa, waxaan idin la wadaagayaa inaan ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaare ku xigeenka magaalada London. Ra'iisul wasaare ku xigeenka, ku soo dhawow London. Midda labaad, anoo idinka mid ahaa muddo badan idinka maqnaa, dad badan aan wejiyadooda aan garanayo, waa idin salaamayaa. Kheer weyn waa idin rajaynayaa insha allah. Wax badan baan ka ogahay waddankan Ingiriiska iyo jaaliyadda dalkan ku nool. Run ahaantii waa jaaliyadaha ugu waaweyn wadamada, waa jaaliyada oo ugu activsan, waa xarunta saxaafada Soomaaliyeed ee meeshii ay ka bilaabatay dib u dhiska dalka. Wax weyn baad ka qaadateen tan weyn oo federaalka iyo tan dowlad goboleedada, waan ogsoonahay juhdigii weyn aad geliseen muddadii lasoo dhaafay burburkii inta dhexdooda. Haddana waxaan aaminsanahay inaad aad iyo aad ugu mashquulsan tihiin. Waxaa wanaagsan markaa inaad ka shaqaysaan danta guud. Maslaxada caamka ah waxaa laga hormariyaa maslaxada khaas. Qaacida ba waxay tahay almaslaxatu alcaama tuqadam calaa maslaxati alkhaasa. Marka maslaxada caamka waxaa wey jiritaanka madnamada iyo dalka Soomaaliyeed wey in la helo dal la tartami karo dalalka caalamka ku nool. Waad aragteen dowlooyin fara badanoo Afrika isla ahayn naga hooseeyey, maantana dhinaca kasta markii la fiiriyo ee naga horreeyaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaan doorkii aan ku lahayna caalamka ee Afrika ee carabtaba aan soo ceshino, haybadii iyo karaamadii aan lahayn aan soo ceshino. Taas waxaa lagu heli karaa bas in Soomaalinimada, wadaninimada, islaamnimada aan
geeska afrika aan ku joognay aan xoojino ee wadankeenana aan u istaagno ee raisul wasaar ku xigeenka iga dambeyn doona wax yaraan marka xukuumadan ka sheegi doona sida uu socotaan distoorka ku meel gaarka wuxuu sheegayaa xilliyadka u mudaysan xukuumadan waa 4 sano afar sano waa garan kartaan waxa la qaban karo waa muddo aad iyo aad u gaaban waxaa noo dhamaatay hadda 2 sano labadan sano wixii la qabtay ee kulli waa dhageystaano wararka iyo midiyagana waa la socotaan waa garan kartaan waxyaabaha ugu horeeyay oo xukuumadan horyaalay ee waxa ka mid ahaa amniga waad garan kartaan wadan oo dhibaato weynna soo maray argagaxsan ku soo duushay ee guriga la dhisaba rafto inay dumiso dagaalka lagu la jiro waad garan kartaan ayadoo saas tahay dawladdu waxay ku hoolan tahay in ay dhisto ciidamo qaran oo la wareegi karo amniga ee ilaalinta karaamada dalka waa lagu mashquulsan yahay marka uu soo docaya Ilaahay inay ku guuleysiyo mid labaad oo ayadana muhiim ah oo lagu mashquulsan yahay idinkana marqaati ka tihiin dawlad wanaag in la helo cadaalad in la helo cadaalad wax badan baa laga qaban haya dib habeyn baa lagu sameeyay shirkii ugu dambeeyay shalay uu madaxweynaha soo xiray aad iyo aad baa lagu mashquulsan yahay ummadana aad bay ugu baahan tahay cadaalad la'aan waxay keenaysaa amni la'aan iyo horumar la'aan bay keenaysaa arintaas waa la garowsan yahay waa lagu dadaalayaa waa la socotaan dawladdan inay ku dadaashay dadkeeda Soomaaliyeed oo dibadda ku nool inay u gurmato markhaataa ka tihiin maxaabis fara badan in laga keenay dalka daafado sidii ma aragtay India iyo Libya, Ethiopia iyo wadamo kale dad badan oo meesha ku go'omay oo joogay oo dhibaato ku haystay in wadanka lagu soo celiyo xabsiyaal in la dhisayo sida hadda la sheegay oo idinkaba ogtihiin marka dhinacaasna horumar fara badan baa ka jira dhinaca dhaqaalaha horumar weyna ka jira ra'iisul wasaaraha oo taaban doona ciidamada mushaarkooda waa la siyaasadii hadda loo sheegay shaqaalaha aad bay ugu faraxsan yihiin shaqado barigii hore shaqada waa la isku toogi jiray hadda waxaad arkaysaa xafiis kastaba dad shaqo raadinaya joogo yaani dareenkii iyo dawlad jacaylkii shaqo raadiskii waa batay taasna waxay tusinaysaa ma aragtay dalka inuu horumar badan gaarayo dhinaca wax soo saarka iyo ma aragtay horumarka iyo arrimahaasnan waa lagu mashquulsan yahay khair weyna rajaynayna arrimaha bulshada waa la socotaan waxyaabo badan xagga shaqaalaha ahaato xagga waxbarashada ahaato xagga caafimaadka ahaato shaqo badan baa socota wasaaroyinka aad bay u shaqeynayaan arrimahaasnan waa socdaan xagga dib u eegista distoorka waa la socotaan shirkii ugu dambeeyay hadda soo gabagabowey insha Allah waxaan rajaynaynaa distoorkeena in la dhameystiro muddadan hadda soo socoto waxa kale arintaas weheliyo maadaama dalkii hadda dib u soo kabanayo laba shay oo xagga shuruucda loo baahan yahay shuruuc fara badan oo dalka lagu dhisi lagu dhaqi lahaa in la diyaariyo shuruuc badan baa la diyaariyay ilaa hadda afartameey kor u dhaafa qaarna baarlamaanka diyaalan qaarna maartay wasaaradihii soo wadaan shaqo badan baa laga qabay qaarna dhaqan galeen shuruucdaas shuruuc badan oo dib u eegis lagu sameynayo jira arintaasna si fiican baa u socota marka maadaama dhulkan aad ku nooshihiin waa dhul oo Ingiriiska khaas ahaan ku wanaagsan waxbarashada ku wanaagsan dad badan wax ka barteen dalku wuxuu u baahan yahay marka aqoon buu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay dadka hadda samawaadka hadda u socdo hadii oo dayaxa u socdo waxyaabaha badan sameynayo cilmi ay ku gaareen meeshii culuntaas lagu baran lahaana waa dalkan
dad badan fursu u helay halkaan inay wax ka bartaan mar waxa jir jirtay jaamacadaha dhan oo ay ahaayeen lacag la'aan hadda loan ayaa lagu barana marka furustaas markay jirtay dad badan dhaaftay hadda nafteeda furus fara badan ba jira waxa idin leeyahay waxa la barto dalkaas wuxuu u baahan yahay dad wax bartay aqoonta dadka meel gaarsin karta marka waxbarashada ku dadaala aruurtiina waxbarashadooda ku dadaala si hadhow dalka ay u anfacaan marka dawladdana waa idan baahan tahay waxa idan ka baahan tahay inaan moral support siisan inaad direct support siisan umadda meesha joogto oo hadii oo qaraabada aad la tihiin oo ahalka la tihiin financial support bay idinka baahan tahay marka markastaba qof kastaba dalkiisu heybad ku leeyahay dalka inaad u soo jeedaan baan aan idinku la talinayna odayaasha gurtada wax badan baan is aragnay halkan ra'iisul wasaare wax badan baan ka hadalnay markaan inta imaanayay dalkan ingiriiska waa dalalka ugu waaweyn dalka adduunyada waa dal oo veto power leh oo wax badan Soomaaliya la qaban karo waxay mar badan ii sheegeen dalkan inuu safaarad la'aan u yahay shaqo badan u taasho in laga qabto dalkan ani shakhsi ahaan arrintaas aan la wadaagay mas-uuliyiinta qaranka waxaa loo baahan yahay anina idinku raacsanahay oo taageerayo fikirkaas oo in safaarad loo helo London tan kale waan sheegay oo hadii waxa u baahan tihiin in cilmi baa leedanka fadhiya inay soo gudbisaan oo dalka u soo gudbisaan guud ahaan waxyaabaha la qabtay iyo qorshe hooleedka xukuumadda u degsan waxaan u dhaafayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka laakiin waan idin salaamayaa khayran idin rajaynayaa insha Allah markastaba inaad xukuumadiin iyo dawladdiin garab taaganaataan mucaarad iyo muhaafadba waxa loo baahan yahay in wax jira la dhiso hadhow meeshaas ma ka sii socon marka taas yen idinku ogahay waa salaamantiin maasantiin marka leeto waxaan marka la idin ka cusanayaa inaad ila soo dhaweysaan si diiran gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gobolka Banaadir engineer yariiso Cabdiraxmaan runtii aan loo kala harin dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat runtii farxad weyn bay ii tahay ra'iisul wasaare ku xigeen in halkan London lagugu soo dhaweynayo caawa isla markaana ay tahay laba sano markii madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo loo doortay xilka isla markaana aad garatay in bulshada London ahmiyadda ay leedahay in halkan loogu yimaado warbixin loo siiyana runtii waa mid aad iyo aad iyagana u istaahilaan dawladda federaalkana runtii aad iyo aad uga mahadcelinayno intaas ka sokow jaaliyaddan UK waa jaaliyad runtii aan muddana maaragtay soo wada shaqaynay waa jaaliyad runtii u taagan shacabka Soomaaliyeed midnimadeeda wadajirkeeda u taagan dowladnimo u taagan nabadeyn isla markaana hormuud ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka kale jooga taas waxaa ka garan kartaa soo dhaweyntii xalay garoonka diyaaradaha lagugu yimid ilaa iyo hadda caawa oo halkan joognana waxay diyaar u yihiin in runtii ay kaalin weyn ka geystaan sidii dalkaas nabadna looga dhigi lahaa isla markaana horumar loo gaarsiin lahaa bulshada meel kastay joogto mudane ra'iisul wasaare ku xigeen muddadii 2 sano oo runtii sanadna aan xukuumadda ku wada jirnay sanadna aan hadda maamulka gobolka joogo runtii wax badan baa la qabtay anoo hubo inaad warbixin faahfaahsan siin doonto haddana markaan ka hadlo maamulka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd oo 29-kiina aad nala joogtay xafladdii ku soo bandhignay waxqabadkii 12-ka bilood runtii waa garan kartaan caasimadii iyo howlaha ballaaran ee ka hayno intaasna kuma eka waxay u baahan tahay in la sii dardargeliyo waxa keliya wax lagu dardargelin karana waxay tahay sidii fanaanada Brimo ay noo sheegtay mas-uuliyiintu haddii ay garba helaan shacabkooda la shaqeeyaan in wax badanna la qaban karo horumar ballaaranna la gaari karo
مدته 12 بلود برقاتي كهيد انا كمامل قبل اهان وحا اوجتاغنين شعبكي عاصمته سدي هرمر لوغه سمين لها سلامر كان عاصمه دوله ترتم له عاصمه ادونكا وحان اوجتاغنين شعبكين بركعياشا شنطه بقلو كونغاري مغالده مقدس جوجو سدي حل واره لوغه هلي لها سياسدين او دياريناي سلامر كان حفيزكي ان حل واره لوغه هلي لهانا او شقينيو وحان اوجتاغنين ودوينكي magalada muqdisho dib loo dhiso oo 612 bilood aan ku dhisnay waxaan kala weystaagnay in danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego waxaan cadaalad u falnay shacabkii guriyooda laga haystay oo aan intooda badan u soo celinay intaasna waxay ku timid waxa ahayd dadaalka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka sidoo kale sida si lamida waxaan ogahay labadii sano in dawladda federaalku wax badan qabatay 8 February 2017 inta ay maalin umada Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh oo doorashadii madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajana Soomaaliyo dhameelol bay joogan quluubtooda iyo niyadooda isu keentay isla markaana kalsooni buuxda ay siiyeen madaxweynahooda oo ay u arkeen inuu yahay madaxweynaha shacabka intaas ka sokow muddo 2 sano ah waa dareemayso wali madaxweynahaana taageeradiisa inay sii badanayso oo hadda 26kii Janaayo u dambeysay markii uu garowga tagay sidii loogu soo dhaweeyay bulshada meel walba joogto u soo istaagtayna waa wax marqaati leh taasna waxay ku timid waxay tahay runtii shacabkii oo dareemay dawladdooda inay dawladdooda tahay mas'uuliyiintoodana inay garab galaan garba u noqdaan ay ahmiyad gaar ah siiyeen iyagoo isla markaana fahamsanaa in madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo uu yahay madaxweyne u nugul shacabka qalbigiisana runtii inta qof la soo shaqeeyay garan karto inuu yahay qof runtii u damqada shacabka oo istaaga shacabka karaamada iyo sharaftooda dib u soo celiya taas oo ay ka marqaati kacayso muddo 2 sano gudahooda in dhalinyaradii xabsiyada dibadaha ku jireen la soo celiyay in loo istaagay in qofka muwaadinka uu sharaf leeyahay isla markaana ay keentay go'aan kasta dawladda gaarto Soomaalinimo iyo midnimo ka muuqato caalamkiina lagu dhiirray in waxii shacabka dhibaayo in noo la dhaho isla markaana hore loo socdo taasna waa wax kaliya shacabka mideyn kara karaamadooda iyo sharaftooda kor u qaadi kara marka runtii taasna aad iyo aad ayay madaxdeena ugu amaanan yihiin wax loo baahan yahay waxa tahay marka madaxdu inta ay joogtana in la shaqeeyo la garab istaago dadka shakhsiyaadka mucaaradkan waxaan leenahay waqtigiina suga waqtiga hadda la joog waxay u baahan tahay in aan la isxag xaganin oo laga fiiriyo danta guud ayaa lagu gaaraa horumar dan guud ayaa keenta midnimo iyo wadajir intaas ka sokow mudan ra'iisul wasaaraha waxaan jeclaan lahaa inaan warbixintaadii si aad shacabka London ugu soo dhaweeyso aan kugu soo dhaweeyo ku soo dhawaaw shacweynaha Soomaaliyeed ee reer UK London khaas ahaan waxaan idinka mahadcelinayaa sidii diiranayd aad xalay aniga iyo waftigaygii noo soo dhaweeyseen kaalintii fiicneyd ee ka qaadateen shirkii shalay inooga qabsomay magaalada London soo dhaweyntaadu heelantihiin mar walba iyo kaalintaadu ugu jirtaan shacweynaha Soomaaliyeed dhulkii xadaarada dhulkii ilbaxnimada dulkii dimuqraadiyadda ee baarlamaaniga ah oo ay idinku dhaqan tihiin kana soo jeedaan aad baan idinku hambalyeynayaa waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Sultan Maxamed markii uu hadlayay Soomaaha Sultan Maxamed Xuseen gabi xayir buu ugu sameeyay oo wuxuu yidhi markii noo timaado madaxdu boorame waxay odhan jireen siyaad barre oo aynu muddo arag salaam baan idinka sidnaa marka wuxuu iga xayiray salaan dhab ah oo aan saaka markaanu madaxweynaha wada hadlaynay iyo markii aan ka soo baanba baxayba ra'iisul wasaaraha wada hadlaynay ay igu yidhaahdeen labadooduba nagu salaan jaaliyadda reer UK Ingiriiska markii aanu go'aansanay in aanu soo bandhigno oo jaaliyadda dibadda la wadaagnana halkeebaynu ka bilownaa qur-aanka bisinka lagu bilaabaa
dulkii ilbaxnimada jaaliyadeenii joogtay ee Soomaaliyeed ee reer UK London aynu ka bilowno intaanan tagin Minnesota iyo Waqooyiga America, intaanan tagin Yurubta kale. Markaas salaantii rambaar idinka sidaa madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Xeed ee iga gudooma. Waxay ahayd 8 Febraayo 2017 maalintii shacabweynaha Soomaaliyeed codeeyay golaha shacabka oo ka wakiil ah ee isbeddelka taariikhiga ahi uu ka dhacay Soomaaliya. Waaga cusub u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, aroryo baxsan, maalin boqoran. Waxa uu ahaa isbeddel taariikhi ah run ahaantii oo dhulweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba ay ku diirsadeen. Meel kastoo ay joogaanna farxad iyo baraare ay ku soo dhaweeyeen. Isheennuna markhaati ka ahayd min raas Kambooni ilaa Seyla. Waxaan xasuustaa magaalada Gaalkacyo oo 2016 hay'adan ka shaqeyn jiray nabadaynta aanu ka shaqeynaynay in shacabweynaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga iyo Koonfurta Gaalkacyo ay gacmahooda ku qaadeen deyrkii dhex yaalay maalintaas codayntaasi dhacday kadib. Waxaan xasuustaa oo kale sidii looga taageeray dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo in xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ay lug kaga soo amba baxeen goobtii ay ku codeynayeen ee xaranlay hal meerkii ahaa ilaa magaalada si weynna la isugu soo baxay. Yididiilada shacabweynaha Soomaaliyeed ku taageereen guushii Febraayo waxay ka marakacaysay in niyadda shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo noolaatay, laga baxay qabiilkii, loo istaagay horukac, loo istaagay midnimo, loo istaagay in Soomaaliya isku tashato, mar labaadna magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii ay lahayd dib ay u sii ceshato. Haddaba maxaa qabsoomay muddada 2 sannadood ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay jirtay? Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha oo ahaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Xeere iyo xukuumaddiisuna ay ahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee fulinta qaabilsan. Golaha shacabku, guddiga iyo aqalka sare, sharci dejinta iyo dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed ay inoo ahaayeen hormuudna ka ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo waxyaabaha aydun u aragtaan laga yaabo marka waxqabad la yidhaa in highway iyo jidkii dheeraaye isku xidhayay Seylac ilaa raas Kambooni ama Kismaayo inaydun ka fikirtaan, iyo jidad waaweyn iyo Biriishyo. Laakiin soo celinta magac iyo sumcad iyo dhisidda qalbiga qofka Soomaaliyeed iyo karaamadiisa inaynu ka bilowno ilaa 2000 oo ah markii dib aynu u yegleelnay qaran Soomaaliyeed, shirki carta walaalaheenna reer Jabuuti inoo gogleen, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dib u soo dhisanay baarlamaan iyo xukuumad magacii Soomaaliyeedna soo noqday. Waxaynu la birriinsanay in had iyo jeer luqunta ay iskaga duuban yihiin, isku dhagan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Xeere waxa ay la yimaadeen dhaqan siyaasadeed oo cusub, xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed, iyo in ay wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna hal ahaadaan, gacmo wada jir iyo hawl bay wax ku gooyaane midnimo loogu adeega qaranka Soomaaliyeed ee noo igmaday inaanu adeeg u fidinno. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa ra'iisul wasaare. Waxaanu garanayaa duruufaha ku gadaaman ra'iisul wasaare xaaladda maanta, dalkiisa u ah madax iyo xukuumad fulin qaabilsan, duruufta dhaqaale, duruufta dhaqan, duruufta siyaasadeed, duruufta amni ee inagu gadaaman, iyo taageerada mo niyad iyo ficilba ah ee ay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu u baahan yihiin. Maadaama uu mar koofiyadda ra'iisul wasaaraha soo xidhay maantana madaxweyne yahay, labada door iyo kaalintay kala qaadan karaanba xogogaal weyn buu u yahay. Taasaana keentay in xasilooni siyaasadeed hormuud uu noqdo, ra'iisul wasaaruhuna kula shaqeeyo. Markii madaxweynaha loo doortay waxa uu soo xulay ra'iisul wasaare uu ku soo xulay kartidiisa, aqoontiisa, hawlkarnimadiisa, xirfadiisa. Anigu Xasan Cali Xeere waa la shaqeeyey, waa nin hawlkar ah, waa nin karti badan, waa nin codkar ah, waa nin xogogaal u ahaa dalkiisa 20-kii sannadood iyo 20-kii sannadood ee u dambeeyey iyo ka horba. Waxa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu soo dhisay xukuumad farsamayaqaan ah oo ka shaqeysa shaqadii loo igmaday, xukuumad aan ganacsato ahayn, xilka siyaasadeed ee ay hayaanna masaalix ganacsi aan ka dhex raadin ahayn, laakiin doonaya inay u adeegaan dadkooda,
واجب كسارن نقطان وحنو نهاي أذيقيال وحنو نهاي شقالة دولدات أما بابليك سيرفنتيس منهين قناع سطو شقضاء نهاي ننا قناع سيا مساليح كما دحرادين سومالد واحد ترى هذا مركاي عيلالي يهشيسو أي حوله أي عبان أنه قيل لي بان نهاي ولي بقيل لي بان كسو جهدا مركاي عيلالي يهشيسو أيو قيلوا عباسو ماها مدحونا فرماتشي يرهدو السارة حسن عالي خير هو هشيس مدحونا فرماتشي حكومتي سوى هشيس مادام أي هشيس يهينا قفكي سومالد وحيرون شرتنين بالله ووران منا بديدا كغيالي منا إيشا كغيالي كيبا ينو أهمية دكوات سينا وبالهورتا ورن كم بديدا يغيال آن إسكا سارو بديدا دول كان دغو مركا حسيلوني سياسة دو نوهر سيدي إن بديدا دول كانو دغنا آيان نوهيسنا برلمان كي يقول شعبنا نقول شقيني تاسي واحد فرصتنا سينا إسا إن آن نفكر نو نرانو ورسومالي ورن با إيشا كغيالي سيدي بنا هدبا ورن كيشنا إسكا سارنا markii madaxweynaha la doortay waxaanu dhaxalnay xaalad bilaa aadminimo oo baan abaar baahsan oo dalka oo dhan ku baahday koonfur iyo qoyi meel kastaba een xaalad bilaa aadminimo oo baan ahmiyadda koowaad waxa la nusaarnay bal in shacabweynaha Soomaaliyeed ee tabaleysan ee abaaruhu saameeyeen loo gurmado idinkuna hadaa tiin qurbo joogta Soomaaliyeed ay idin qoybi weyn ka qaadateen waxaanu sameeynay gurmad qaran in wixii dhaqaale iyo qaadaan la ururin karo dalka gudihiisa laga ururiyo gurmad idinka la idin soo dirsado dabeedna dadkeena tabaleysan aanu gurmano abaartii 2012 waxa ka daray abaartii 2016 iyo 17 dalka ku dhacday Soomaaliduna oo la baxday sima waxaanu maqli jirnay abaartii daba dheer waxaanu maqli jirnay abaartii Ismaaciil Mire iyo uu ka gabiyay guulaha uu gabiyay gaatama waxaanu maqli jirnay abaarihii xaraama cunay iyo kuwii ka horeeyay tii 2016 iyo 2017 waa ay ka darnayd abaarahaas oo dhan hadii aynaan isu taaginna ugumaynaan adkaaneen sida aynu u xakamaynay una qabannay abaartii 2011 ee Turkigu inoo soo gurmanayeen 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku dhintay hanti fara badan waa ku leeyahay laakiin tii 2016 iyo 2017 khasaaruhu aad buu yaraa gurmadka aynu sameeynay ee qaran baana ma aragtay sababay arinta labaad ee aan ku dadaalnay waxa ahayd in la soo celiyo karaamadii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed in fikir dhexe aanu qaadan karno in aanu u yaalo qorshe uu ku shaqeeyo iyo in lagu la xisaabtamo laguna korjoogdeeyo shaqada uu qabanayo sida golaha shacabka oo barnaamijka xukuumadda iyo golaha wasiirada ansixiyay uu xaq u leeyahay inuu na korjoogteeyo naguna xisaabtamo isla xisaabtankaas waa mid hirgalay dhawaana laga yaabay inay la socoteen wasaarad wasaarad in aanu ugu ansixinay qorshaha ay ku shaqeyn lahayd loogana baahanahay sanadkan 2019 maxay yihiin shanta shay lixda shay ama toddobada shay ee ugu waaweyn ee wasiir kasta sanadka dabeeyaqadiisa lagu xisaabtamayo inuu u qabtay maxaad qabatayna la oran doono aniga iyo ra'iisul wasaaruhuna aanu ku korjoogteyno golaha wasiirada iyo wasiir walba shaqadiisa iyo siday u qaybsadeen shaqada wasiirka wasiir ku xigeenka iyo wasiir dowladda hadii saddexdaas kaalmood ay wasaaradaas ka jiraan markaan xilka qabannay waxaan dhaxalnay 22 wasaaradood oo mid waliba adeeg ay qabato iyo ilaa 10 hadaanay ka badnayn shirkadood oo dakhliga dawladda iyo cashuurta dawladda qaada ama adeega dawladda qabta shaqada dawladdu bareefatay sidii bay ahayd cashuurta shirkada gaara ururin jiray qaarkood dakhligana wasaaradu waliba waa qaadaysay waxaan xoog saarnay in loo baahan yahay si isla xisaabtan hufnaan ah u dhaco nidaamka xisaabaadka dunida ku jirana loogu shaqeeyo in adeega ay ururiso uun wixii service ah wasaaradda maaliyaddu shirkadaha gaarka loo siiyay inay cashuur ama adeeg uriyaan laga soo qaado oo lagu soo celiyo dawladdi xaq u lahayd iyo wasaaradda shaqada ku lahayd ee maaliyadda hawl culus bay taasi nagu runtii muddo dheer baan ka shaqeynaynay oo sanadiyo dheeraada aakhirkii waxa noo suurta gashay Ilaahay idimkiisa maanta in adeegii la qabanayo kasta wasaaradda maaliyaddu ay u xilsaaran tahay dakhligii la ururiyana oo la ururinayana ay wasaaradda maaliyaddu u xilsaaran tahay mar dan baan ka hadli doonaa laakiin waa maqasheen in beesha caalamka ama qaramada midoobay ha noqotaan Antonio Guterres oo dhawaan ka hadlayay ama IMF iyo World Bank ha noqdaan sida ay noogu ammaanayaan in nidaamkeena xisaabaadku uu la jaanqaaday inay leen mid yahay dunida ilbaxa ah ama casriga ah ee isla xisaabtanka dhabta ah uu ka jiro mid la mid ah in maanta aynu ku shaqeyno oo aynu leenahay
قصير بان إذا كشيء كين يا مسؤول سوماليات محمد شامع أبقال لي لو رير بورا معه أيام مال دويد وربهين تكهر لي وسيربو كان هنشري سومالي لان متصدح حسن نضاضة وحوك شيء كي أنتوا حلك هاي إن صنّت كستة وحل سوق بهن هذا يدروف كسو عادي يا مرك حفيز دولة هذا هاي سيد حلك قصارا نين حلق هذا إيد قاد أمانة هذا هاي سو القرآن كأنه شاك إن عرضنا الأمانات على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أمانة علوس إن وضصارا يهدي وحونسي أنكو صوب بيدان لبات هذا أيكو جاني كرام بكشي كي سند والبدي كهر يمد إسوغو آن وحبا ما ركتو بريد هينين هذا وحو صور دونتي آن لواي هينين dabaan umada Soomaaliyeed oo cafis iyo saamax weydiistay xulku culayska uu leeyahay oo ka sheekay madaxweynaha farmaasha aqoonsi sumay lahayn waa uu wacay anagoo wada joogna waa uu hambaliyeeyay waxa uu walaalow waa ku ducaynayna waa ku hambaliyeynayna cashar baan ka baranay in xoolaha umada la iska ilaaliyo in xoolaha umada aan loo dhawaanin in xoolaha umada dhibaato qofka caafimaad iyo mid kale oo nololeedba ka soo gaadhayso haddana isaga kasoo gaadhin naaqil halkii lagu galay ay ku hurdaa caruurtay kaleysa ninkii caana baas dhamay ilmahaaga inay soo gaadhi doonto reerkaaga inay soo gaadhi doonto waa ku hambalyeynina markaan iyo madaxweena farmaajaba walaalkeen Soomaaliyeed maxamed jaamac abgal waa u hambalyeynay waan la hadalnay waxaan rajaynayna in tusaale fiican uu noqon doono qof kasta oo Soomaaliya meel walba oo uu joogo waxa kale oo aad uga shaqeynay madaxweynuhu hormuud u ahaa dibadda heshiisinta safar dheer ayuu dhulka ku soo maray shan gobol oo ay idin wada ogeydeen oo min Puntland ilaa iyo Galmudug gobollo badan oo Soomaaliyeed taasoo dibadda heshiisin dhab ah horseeday gobolka Mudugna si weyn uga hana qaaday waxa kale oo dibadda heshiisintaasi ka hirgashay shabeelada hoose oo beelihi iska soo horjeeday maanta meel kaliya ay uga soo wada horjeedaan al-shabaab iyo nabadiidka qaranka Soomaaliyeed ee la barriinsaday inay joog chief iyo joog boodiidan maanta reer shabeelada hoose iyagoo mid ah ay la wada dagaalamaan al-shabaab arinta kale ee muhiimka ah ee ay idin ka wada markaatay ahayd waxa weeye gurmadka maxabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku tabaaleysan dalka Hindiya 120 maxbuus oo aan lawyer sharciyaqaan ah u qabannay lacag nus milyoon dollar ku dhow ahna ay ku baxday ayaa laga soo daayay Ethiopia maxabiis farabadan oo 100 dheeraad ah baa laga soo daayay Seychelles Tanzania iyo Libya oo ay wali maxabiis ku hadhantahay maxabiis farabadan laga soo daayay waxa uu kala madaxweynuhu magacaabay una xil saaray mas'uul gaar ah in daafaha adduunka uu ku soo wareego si shacabweynaha Soomaaliyeed ee ama maxabiista ku ah ama ku dabaalaysan looga soo barak badbaadiyo dalkoodana dib ay ugu soo noqdaan kharashkii ku baxay iyo diyaaradihii lagu soo qaadayna waxaa bixisay dawladda federaalka Soomaaliya waxay ugu maqaalaa dalkan Ingiriiska ayaa ku nooshihiin waa meelaha dhalinyaro Soomaaliyeed ay aad ugu xiran tahay waxaan doonaynaa taa inaynu ka wada shaqeyno darisna maxay tahay sababta keentay dhalinyaradeenu inay xabsiga ay ku dhamaato uun inay noqdaan may laga yaabe afrikaanka asal ahaan dadka afrikaanka ahaa ama muslimiinta ahaa ee carriga ingiriiska ku nool maxay sababtu tahay in ay soomaalidu ugu badato inay noqdaan maxabiista ugu badan dhalinyaradoodu halkeebay sartu ka qudhunsan tahay salaadu halkay ka xidhmi laadahay waxaan doonaynaa dowlad iyo shicibba qurbajoog iyo qulqulchoog inay noosu nimaadno maskaxda tuujinno nidaahno kuma sii jiri karne sidaynu dhalinyaradeennu u badbaadinaa arrimahaasi waa dhowr shay oo waaweyn oo aan guud ahaan ka xusi karo waxqabadka ugu yaraan sanadkii ugu horreeyey intaa kadib waxaanu dib ugu noqonay qorshihii aanu ku soconaynay waxaanu dalku maanta ku shaqeeyaa wax la yiraahdo tubaha siyaasadda oo ugu horreysa tubta amniga iyo cadaaladda tubta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshada amniga iyo cadaaladda wasiirka cadaaladda ayaa xogaa ka taataabtay oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadirna haday tahay xasilinta caasimada iyo sida nabadgelyada caasimada wax looga qabtay waa uu ka hadlay kuma dheeraan doono laakiin qorshaha amniga qaranka ee aynu maanta ku shaqeyno markii 3 bilood dawladdu jirtay April
ayaa madax goboleedada aanu isu nimid waxaana la dejiyey caalamkuna nagula shaqeeyaa qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban waxaanu ka shaqeynay in hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqeyso sirdoon iyo xuraan oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliiska iyo militariga gaar u ah iyo nabad sugidda oo xuraanka iyo sirdoonka ka shaqeysa booliiska oo dib loo habeeyey ciidanka qaranka oo diiwaangelin iyo dib u habeyn lagu sameeyey ama waxa la yidhaah biometric registration si loo sugo mushaharkoodu inuu bil kasta ugu soo dhaco qofkana toos ugu tago raashinka ku baxaya la og yahay agabka iyo adeega uu u baahan yahay la og yahay aayna iska dhicin ciidanku waa 30,000 ama 22,000 la odhan la yaqaan lambar uu leeyahay marka dhismaha qaab ahaan ee ciidanka iyo shaqada uu qabanayo iyo goobaha uu ka shaqeynayo dib habeyntoodu waa mid meel wanaagsanna maraysa wax badanna laga qabtay diyaarinta ciidanka dagaalamaya ee soomaaliyeed iyo disibliinkii iyo nidaamkii uu lahaan jiray ciidanku in la soo celiyo wax weyn baa labadaa sannadood ka qabsoomay soomaaliya waxay ahaan jirtay afrika meelaha ciidanka ugu sharafta iyo karaamada badan uu ka jiro ciidan cudud iyo quwad weyn lehna waa lahaan jirnay ku talagalkunayguna waxay yahay inaanu ciidankaas soo celino ilaahay ciidankiisa kaasoo ay tahay ujeeddadiisu inuu difaaco sharafta soomaaliyeed ee cadowga gudaha maanta waxaynu la berrinsanaynaa cadow caalami ah laakiin midabkeenna leh haba ku jiraan waxoogaa ajanabi yihi cadow aanad garanayn markuu ka hor yimaado qofkan soomaaliga ee ku barbar socda ama jaarka kula ah ama kaasoo horjeeda kugu soo socda ma al-shabaabba mise waa soomaali waayo midabkeennibay yeesheen maskaxdii baa laga mayray waxay ku shaqaynayaan afkaar la soo waariday oo aynaan dhaqan u lahayn taariikh u lahayn soomaaliyiina weligeedba aan soo marin waxaa la aaminsan yahay ama aynu rumaysannahayba hijratul uulaa inay ka dhacday dhulka soomaalida markii intaan nebigeenni maxamed aha calayhi asalaam madiine u hijroonin hijradii koowaad waxay ka dhacday saylac masaajidka qiblateynka la yidhaahdo ayaa ku yaalla saylac ee ardul xabash loo maraayay waa laga yaabaa taariikhdu si kale inay u sheegayso taa macnaheedu waxay tahay soomaalidu waxay dadkii ugu horreeyey ee islaamnimadu soo gaadho haddii 1,200 oo sano oo ay islaamnimo jirtay soomaaliya islaam ahayd waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday waxaynu dad muslim ah sunni ah oo aan shiica ahayn madhabta shaaficiyada haysta caqiidada ashcariyada haysta haddana waxaynu la berrisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday eeshiya iyo waddamada carabta wadaad saadi bakistaan xidhan wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiyo xidhan waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 1990-ka ah rogi jiray oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhoweynaynaa ee nabadda ka shaqeeya laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinayaa waa ka aynu la dagaalamayna maanta oan leenahay maya islaamnimada saxda ahi taa ma aha islaamnimada saxda ahi waxa weeye taculimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeye oo aynu ka baqanayno inuu inagu soo duulo ay difaacayeen ee waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah una baahannahaynaanno aragtida saxda iyo taa maahe waa tan weligeeyo islaam baanu ahayn maanta islaam noqon mayno muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyna dhiman mayno waanu noolaanaynaa qofkii ilaahay idinku sababaya waa dhiman doonaa laakiin soomaaliya dhammaan mayso soomaaliya way jiri doontaa way jirtay way joogtaa wayna joogi doontaa ilaahay idankiisa arrinta labaad ee weyn ee muhiimka waxa weeye tubta dhaqaalaha oo wax fara badan dib habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa in dhaqaaluhu yahay mid isla xisaabtan ku jooga in mushaharka shaqaaluhu helo qof walba soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya uu mushahar ka helo qof kastoo mushahar qaataana uu dowladda u shaqeeyo oo shaqadiisa soo xaadiro shaqaalaha ayaa dib habeyn lagu sameeyey oo la diiwaan geliyey qof walbana waxa uu xaq u leeyahay xuquuqda dowladda uu ku leeyahay inuu helo in dakhliga la kordhiyo oo nidaamka xisaabaadka iyo maaliyaddu uu ahaado ka turjumaya in gobolladiina ay xaqoodii helaan
nidaamka federaalka iyo dakhliga sida loo wadaagayaa uu cad yahay habka xisaabaadka ee dawladdu ku shaqeynaysa waa mid isla xisaabtan dhab ah leh oo aan madmadow lahayn beesha caalamku ka markhaati kacday boqolka dollar ee khasnadeena laga saaro laga arkayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga aynu IMF iyo World Bank ba kula shaqeynay marka dib u habaynta dhaqaalaha oo waxa la yiraahdo SMP ama Staff Monitored Program aanu kula jirno IMF iyo World Bank aanu kula jirno meel wanaagsan buu marayaa waxaanu ilaahay idimkiisa dhowaan inoo suurtoobi doonta wajiga saddexaad marka aynu ku guuleysano inaynu heli karno loan ama grantis waxa la yiraa dhaqaalahana wax ka qaban kari doono haddii ilaahay yiraa arrinta kale soo raacda waxa weeye tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dib u habaynta dastuurka oo cutubkii tobnaad hadda uu hirgalay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta one person one vote yacni one man one vote buu yidhi qof iga horreeyey laakiin gabadhuna way codaynaysaa oo shacbiweynaha soomaaliyeed dadka codka ugu badan ee bixiyaaba waa haweenka haweenka waa loo baahan yaho wanaagay horseed u yihiin shaqo wanaagay horseed u yihiin gabadhu way ka shaqo badan tahay innamada way ka adkaysi badan tahay waanay ka daacadsan tahay ragga run ahaantii samaha dumar loogu dhiib ayuu gabaygii hadraawi ahaa marka haweenkuna qayb weyn oo muhiima bay ka qaadanayaan waxaa naga go'an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda idinkuna aad ka qayb qaadataan qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabannay waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cusbitaalo dowladeed oo awal hore ay dad kale gacanta ugu jiri jirtay taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cusbitaal ay maamusho uu gudanayabay imanka laga bilaabo hirgelin doontaa dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo ah aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay duhaynta shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay'adda shaqaaluhu ka shaqeynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa iyo gurmadka abaaraha iyo hay'adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan isbeddelka cimilada adduunku haba ina berriinsado laakiin miyaynaan abaaraha ka hortegi karin ama yarayn karin sida dunida kaleba ay uga shaqaysay waxaa kaloo aanu hadda ka shaqaynaa barnaamij weyn oo ballaaran oo aanu u baahannahay qurbajoogta soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato oo la yiraahdo isxilqaan taasi macnaheedu tahay meelaha muhiimka ah ee ay dowladdu leedahay inaynu inagu gacanteenna ku dhisanno biyosacabadaada lagaga dhargaa gacmaheenna wax ku qabsanno oo aynaan dad uun gacmaha hoos horsanin waxaan ku dhisaynaa tiyaatarkii ayuun taqaaneen oo imanka meel fiican maraya stadionka muqdisho madxafkii qaranka maktabadii qaranka taallooyinkii cusbitaalka militariga iyo cusbitaalada kale ee muhiimka ah in lagu dhiso isxilqaan oo dadku isu yimaado xoogooda ururiyo qofkii sibidhka bixin kara iyo qofkii waxyaabaha kale garaayidka ha noqoto labanka ha noqoto ama jaajuurka bixin kara laga qaado qofkii gacantiisa ku dhisi kara la soo dhaweeyo maalin kastana wuu socdaa wasaaraduhuna way ku tartamaan meel wanaagsan baan u marayaa gobolka banaadir iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladduna waa ka shaqeeyaan waana arki doontaan markaad timaadaan iyadoo insha allahu sanadkan dabayaaqadiisa mashruuca isxilqaan aanu wax badan ku dhisnay laakiin waxaanu idinka doonaynaa waxaa jirta dunida kale waxa la yidhaha diaspora tax maybe eritrea iyo wadamada afrika qaar badan oo ka mid a ethoobia meelo badan baa leh cashuur idinku soo rogi mayno laakiin haddaad boqolkiiba laba na siisaan taa macnaheedu waxay tahay qofka 1,000 pound qaata haddii boqolkiiba laba uu bixiyo 20 pound bay noqonaysaa aa bishii noogu tabarucdaan barnaamijka isxilqaan wax weyn baa uu iska bedeli doona waayo haddii 1,000,000 oo qof ay yihiin qurbajoogta soomaaliyeed oo 1,000,000 igu yaraan ay shaqeeyaan 200,000 ayna siiyaan 200,000 oo dollar bay noqonaysaa ama pound bishii sanadkii 2,000,000 bay noqonaysaa dabeedna mashaariic waaweyn oo aanu dhahno qurbajoogta soomaaliyeed isxilqaan intii ay ka geysatay weeyaan ayaa inoo hirgeli doona ilaahay idinkiisa arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan wadahadallada somaliland iyo soomaaliya taasi meel weyn bay nagaga taal madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi oo somaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalka waa ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii wadajirkii iyo karaamadii soomaaliyeed
in aanu dib u yagleelno wada hadalo mira dhala waxaan doonayaa wax yar inaan ka yiraahdo qurbajoogta qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin muhiim ah bay kaga jiraan qaranka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa qurbajoog baarlamaanka ama golaha shacabka waxaan filayaa 100 iyo dheeraad ayaa qurbajoog asalkoodu ahaa een wasiirada Xasan Xaajo imisa ku tihiin Kanada oo kaliya 8 qof ayaa reer Kanada ah taa macnaheedu waxay tahay qayb libaax lions share miyaan ilaahda ayay qurbajoogtu ku leedahay tobidhiska qaranka Soomaaliyeed guriyihiina kaalaya dib noogu soo noqda ha isku ilaabina qurbaha waxa looga baahan yahay inaad kaalin muhiim ah weyn ka qaadataan dib u dhiska qaranka qayb weyn ka qaadataan isticmaalka warbaraha bulshada ama social media xagga dib u dhiska ay ka qaadataan warbaahinta ama saxaafadu waa seef laba af leh dhinaca wanaagsan ifiya akhiraba oo adeegsataan dib u dhiska qaranka oo adeegsataan ee aydan mucaaradad iyo dumin iyo hagardaameyn u adeegsanin muddada labada sanadood ee uu dalka jiray waxay dawladdan ku tahay tii siyaasada cad iyo shuruucda ama hindisa sharciyadeeda 72 hindisa sharciyada ayaa golaha wasiirada soo maray qaar kamid oo ka isgaarsiintu koow ka yahay iyo naafadu waa uu saxaxay madaxweynuhu labada aqalbana way ka soo dhamaadeen ilaa farshan xeer oo kale oo kabiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa aqalka sare iyaguna ka soo dhamaaday taa macnaheedu waxay tahay sharci iyo nidaam baa dadka dalka kala haga waa inaynu sharci iyo nidaam ku shaqeynaa oo ay hormuud ino noqdaa waxaan doonayaa siyaasadda dibadda dhowr arrimood oo yaryar muxuu mucaaradku ka qeyliyaa waxaynu ka hadalnay halkan mucaarad dhulkii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaad joogtaan mucaaradada waxa macnaheedu tahay mid constructive ama hor socod iyo dib u dhis iyo wanaag ka shaqeysa mucaaradka macnihiisu ma aha lugta qabo yaanu dhaqdhaqaaqin jugjug meeshaada joog halkaayaynaan dhaafin taasi ma mucaaradnima gaariga wuxuu yiri hor u soco dib u soco dib u soco hor u soco hore iyo dibba u soco daran doorigaad qaad soco waa qof halkaas uu gaardi iyo soo maaha waa jugjug halkaaga joogti mucaaradka nooca aad moodid inuu nala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin lugta waxay jiidayaan mid aan raaf inaan la qaadin raba dhowr shay baan tusaale u soo qaadanaya arrimihii khaliijka markii ay ina hor yimaadeen annaga waxay nagu ahayd fitno imtixaan sababtu waxa weeyaan iyadoo madaxweynuhu tagay Sacuudi Arabiya $2 billion mashaariic ah inoo ballan qaadeen budgetary support ay inoo ballan qaadeen gadar ka hor madaxweynuhu tagay sidaasi leeg ay inoo ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan ayaa fitnadii khaliijku dhacday waxa qasab nagu noqotay in aanu laba daran mid kale mid daran dooro lagu yiriidi ayaa nagu dhacday aabaha iyo hooyada waayo carabtu waa walaalaheen keeba la cadaada iyo afgaan kala haya war waxaanu raanagu afgaanu kala haynayna midna ma rabna in la cadaabe walaalayaal oo heshiiya tii markaanu dooranay mucaaradku waa qayliyeen nimankii maaragtaanay deyrkii makay gubeen waxay raaci waayeen meel hebla waxay raaci waayeen halkan maxay anagu meelna maanna raacin wogtahay mowqif dhaxaanu qaadanay tii waxay dhashay qaylo iyo dhaliil iyo maxaa halkan loo mari waayay imtixaankii labaad wuxuu ahaa oo guul weyn inoo soo hooyay isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Soomaaliya Itoobiya Eritrea in ay dhaqaale ahaan isu dhexgalaan waa ogtihiin Itoobiya ilaa 1530 bay noqolahay ilaa Axmed Gurey gowdaynu isku haynay 600 sanadood colaad ah bay Itoobiyaanka inay dhex taalay anuu waxaan xasuustaa yaraantaydi marka ay bishu bilato waxaan oran jirnay bishii bilataba barba ka hadhe Allaah xabashida xabaal ku riday Soomaaha intii ni soo gaadhay waxaan lagu koriyay Itoobiyaan nacayb waxaan lagu koriyay xabashi nacayb waxaan lagu koriyay in qofka Itoobiyaankii qof cadaw ku ahun u yahay anuu aad sabab wax barasho u tagay 49kii dadna inaan amxaarabaan history-ga wada dhiganay wuxuu ugu yiri niyo ma Soomaali baa tahay ha wuxuu yiri dugsiga dhaxaan oo dhigta jima ayaa markii standard-kii imtixaankii laga qaaday ba macallinkayagii filmna daawad siiyay ba halkan la yiraahdo dinosaurist ka soo garan maysan ee la yiraahdo dunida uu ka dabar go'ay ayaa filmka kamid ahaa
waxaan ku dhig macallin waxaas ma Soomaali ba wii ugu qoslo wuxuu dhumay Soomaalidu waa dad inala mid ah een laakiin culbaynu nahay waxa kaloo iga sheekeyay xisaabihii masuuliyinka loo oran jiray intay ni dugsiyada Soomaalida wax ku soo baratay hoose dhexe sare soo masuuliyin waa soo martay Soomaa masalada markay iyaga loo dhigayo waxa loo dhigi jiray een diyaarad MiG 17 ah ayaa qaatay intaas oo haamood oo mid walba intaas oo qumac uu ka dhacay Muqdisho iyo Hargeysa ayay bam gareysay bayloodkii ababe ee waday hadii shan qumac uu Hargeysa ku rido shan qumacbana xamar ku rido qumaciibana intaas oo madax u leeyahay intaas oo Soomaali ahna uu dili karo imisa Soomaaliye buu dili bal naciibka lagu beeray waa educational psychology goodii moogtahay naciibka lagu beeray eeg madaxweyne farmaajo waxa uu hormuud ka noqday inaynu dhaqaale ahaan isu dhexgalno walaalayaalow culaadu ma baahnin nabad baanu u baahanahay hadii la dagaalamay 77-kii iyo 46-kii hadii la dagaalamay 1500-kii axmed gure oo soomaali ahaa iyo soomaalidii uu watay ilaa galadios ay daga shimbiro kure iyo ambagishan ku jabiyeen labada goorba yurub baa u soo gurmatay 1500-kii Portugiis baa u soo gurmaday faska dagaama ayaa taqaaneen walaalkii Christopher dagaama oo 400 oo Portugiis uu watay ayaa u soo gurmaday kristaanka awgeedna ugu soo gurmaday axmed gure Portugiis baa dilay ogaada Soomaaliya may dilin Itoobiya taariikhda kamara kacaysa mar labaad 77-kii baynu istilnay naasireed ilaa aad sababo dusheeday ciidamada Soomaalidu gaadhay waa ogtihiin Soviet Union-kii aynu iska saarnay Mareykan iyo Ingiriis iyo Soviet midowgi Soviet-ti ama Eastern Bloc iyo Western Bloc waxa loo heshiiyay Soomaali Soomaali bila saaxiib noqotay Soomaar khaat kamay na wada ahayn la socoy oo la socoy oo la socoy waxa la soo waayay Soomaaliya saaxiib ay leedahay walaalayaalow waynu surannahay xabaal iyo ninkeed loo kala tag Soomaali hadaan nahay inaga isuran 30 sanadood ee maanta aynu burbursanayna miya aragtay cid ino soo gurmatay mar walba marka Itoobiya wax taaraan waxa uu soo gurmanayaa walaalihii reer galbeed maantadan oo ay oromo gacanta ku haysto xukunkii dirqo kuma imanin waa loo soo gurmaday Mangisto Haile Mariam markii uu dhacay baa loo soo gurmaday inaga hadaan cidbay ino soo gurmanahayn in aynu nabad ku noolaano Soomaa in aynu garanno masaarida 100 milyan iyo dheeraadka ah Israa'iil shaayir bay dooratay inay la noolaatay nabad kula noolaato maadaama ay loodi kari weeydi Jordan baan tagay waxaan ninkii Boqor Xuseen ahaa nin aad u maskax badan buu ahaa meesha Caqaba la yiraahdo aan shir u tagay Caqaba waa meel yar oo sida U shape kale halkan waxa ku taala Caqaba daartaas daarta ku xigta waxa ku taala Eilat leedhkii Israa'iil waa ku muuqda daarta dhinacan ku xigta waxa ku taala Sinai halka waxa ka sii xigta Saudi Arabia afarti leed baa sidaa isugu muuqda waa meeshii Salaaxuddin Al-Ayyub Caqaba dhinaceedani uu ku jabiyay kristaankiisa soo kaashaday waaga laakiin Boqor Xuseen wuxuu isiriseed ku jiri kartaa Israa'iil kaliyeed ma harer galbeed oo dhanba ka dambeeya nabad ku noolo islaamnimaduna nabad ku diidimayso yahuuddu waa ula ganacsanayay nabigeenna Maxamed ahaa Madiina Soomaa soo taariikhda islaamku ka mar ka cimayso walaalayaalow hadii Israa'iil nabad lagu nool yahay waa maxay sababta looga qeylinayo maxaa loola heshiiyay Itoobiyaanka maxaa loola heshiiyay Eritrea maxaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka madaxweynaheenu hormuud kugu yahay anagu nabad baanu bidnay dhaqaale iyo wanaag baanu bidnay hadii kale waxa dhacaysa qabaail bayna Soomaaliye in halkaas uu leeyno weydarto shalay sidii jabhadaha mid walba S un xaraf ku hore isaaq S-na bay la baxeen hawiye USC bay la baxeen daarood SSDF bay la baxeen raxweyn mar dambe RRA la baxday warma waxa rabtaan jabhadihii kanaalkii markii aanu soo xidho madaxweynuhu soo dhixdho iyo dhin nabad baan ku wada noolaanayna waxa la yiraahayaay maxaa loola heshiiyay waxa la rabaa in S un magac loo soo huwiyo marka madaxweynaha la isaraf garan waayo adii sababa qiblada aanu u tukanayna ay noqoto waxa mucaaradka aanu isu hayna isdhexgalkii dhaqaalaha aanu isugu hayna waxa weeye maxaa nabad u qaadatay arinta kale aan doonayo waa ninkii haysam ahaa wax aan dhaqanka bilaadminnada iyo diblomaasiyadeed ku qurux badnayn buu noola yimid social media ayuun baanu ka helnay warbixin 20 bog ah
wasiirka amniga ku socota ilaa 10 wasiir oo kalena ogeysiin ay ku leeyihiin anigu wasiir ducaalan wacayo waxaan ku weeydii wasiir qoraalkani maxamed ku soo gaad ma garan maayo social media aan ka helay video markaan war dhaqankani dhaqan axmed mudoho ay ilaahda dhaqan ogaadeen qofkaasi ba lahaa oo war dhaqankani dhaqan ogaadeen maaha markii aanu nidaa wasiiday ya nu dib u eegnay oo ninkii iska saarnay ya waxa la yidhi deyrkii ma ka haddana lagu nimanka mucaaridka ahaa haysan bay u doodayaan ma ogtahay nin doktor oo cilmigu biya dhigay oo aanu isku deegaan ka soo jeedno ayaa waliba qoraal 10 boga ku qoray ya oo xildhibaana waxa ku leeyeen haysan malag baa la saaray war ma ahay adeer oo nim aanan nala shaqayn karin oo nabadgelyada lagu habboocda ku taagan khatar ku geysta oo naga baxa war midowgii soofiyadid baan 77 kan indhi looma baahnaa hay naga baxo dhulku biinaya hay naga baxo ya baabiinaya hay naga baxo soomaa war haysan hadaan nidaahay naga baxo madeerkii makaan u gubnay arinta afraad oo imakaaydun arkayseen oo indhiheeda ku arkayseen waxa weeye shidaalkan oo heshiiskiisa dawladdi naga horeysay ba ay shirkadan sahamintay samaysay ay gashay yaa shidaalkii waa kan maxamed abardiin baan wada dhigan jirnay oo yaalan gas state control iyo contracting investment in the energy sector waxyaabaha aan maxamed wada baranay waa arareeno waa qeyliyeero waxay yiraahdeen hayaay hadii maanta sahamintaas wax uunba lagu arko 10 sanadood kadib baa laga yaabaa in la yiraahdo meesha waxba ka soo baxay boqol dariiqo ka horeeya ma aragtay ayaa jira waxa jirta wax la yiraahdo 2D seismic survey hadii 2D ga wax lagu waayo 3D baa la maraa hadii markii ka dambeeya la yiraahdo production sharing agreement kiibay goreeno nimankii mucaaradka ahaa waxay yiraahdeen dalkan uu doodeynaa kani ma jiro kooma jiro keer ma jiro haddana waxay yiraahdeen nimankii dalkan uu doodeynaa stabilization clause ma jiro stabilization clause waxa la yiraahdo shirkadahay dani ugu jirta dawladdu waxay ka hadashaa renegotiation oo Vienna convention ku qotanta waxa la yiraahdo rebusic stamp tipus oo ay macnaheedu tahay duruufihii dhaqaale waa isbedeleen mar walba aan dib uga hadalno kii ay dawladda ugu hadli lahaayeen may eegine waxay yiraahdeen kii shirkadda aqoontaradii awgeed marka waxaanu aragnay mucaaridkii meel kasta oo la isiraa dantii qaranku waa ku jirtaa waa qeylinaya mucaaridku waxay yiraahdeen gaajada iyo haraadka hal lagu hayo dadka hadii kale waa xoogaysanaysaano meeshaba idinkama qaadi kareen marka wuxuu mabda' ma ahay moogtahay waxa weeyaan hore una noo dhaaftaan ee meesha ka baxdaane haddii wax qabataan naga hor dhaqaaqi biisa waxaan xusuustay si oran jirnay war nimanka maxay u bukaan maxay ka bukaan halkee wax maaragtay bariyada aan diidno miyay ka bukaan beeraha aan qodono miyay ka bukaan baahida aan reebno miyay ka bukaan nolosha bidhaantay miyay ka bukaan maxay u bukaan maxay ka bukaan waxaan xusuustay doonayaa inaan ku soo horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo idinku bishaareeyo madaxweynuhu markii aan ka yimid safiirkii London si dhaqsaan idinku soo magacaabina insha Allah marka taa ka warwarina safiir fiican oo nu weyna ayaanu idin soo magacaabina oo idin la shaqeeya idinkana idin mideeyo oo habeenkii markaad guryaha tagtaan maalintiina odayoday baa la yidhi habeenkiina habar habare idin inaad wada odayoday maalintii noqotaan oo habeenkii aan maaragtay la kala shirin oo markaad imako kale naga tagtaan oo kala dareerno aan la odhan maaragtay si hoos aan loo ee Soomaalinimadii la soo celiyo waxaan doonaynaa qarannimo goormay hadmu qira heshiya qeyrkoodna gaara hadmay quruxi dhalataa bulsho qaayo leedahay qarannimo la gaadha heesta khatar daahiri hubladu waa beri oo aanan hayn waa haysatay ayaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya ha noolaato guul baan idin rajaynayaa waa sii wadi lahaa laakiin waxaa la igu yidhi time out waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
naga duminaya noloshu no diidaye odyo hubiyaan daawana hallo talka oo ruwaaqa Somaliya degano is jacal Amin Amin Owlad adilo awood badan Allah halo Allo dalka oo barwaaqa Amin Somaliya degano is jacal Allah halu Amin Allah halu Amin Allah halu.